banaanbaxyaal caraysan oo si koox koox ah isku soo abaabulay ayaa boob xooggani u geystay goobo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliya iyo kuwa ajaaniba oo ku yaalla xaafadda Iswaledham oo qiyaastii 300 kiiloomitir u jirta magaalada Cape Town. Rabshadahani oo bilowday gelinkii dambe ee shalay ayaa banaanbaxyaasha u watay budad, baangad iyo dhagaxaan. Waxa ay socod ku marayeen wadooyinka xaafaddaasi, waxaana ay gubeen taayaro iyo waxyaabo la mid ah, halka wadooyinka qaarna ay xireen. Boobka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay goobaha ganacsiga deegaanadaasi, iyadoo khasaare badanna uu ka soo gaaray ganacsato Soomaaliya, walow aan si rasmi ah loo heynin halka uu gaarsiisan yahay. Haddana wararka qaar waxay sheegayaan in gabi ahaanba cagta la mariyay ku dhawaad 6 dukaan oo ay lahaayeen Soomaali. Mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi oo lagu magacaabo Cabdiqaadir ayaa warbaahinta qaranka waxa ugu warbixiyay qaabka ay u dhaceen falkaasi iyo weliba khasaaraha Soomaalida ka soo gaaray rabshadii halkaasi ka dhacay. Kale dukaan badan oo Soomaali iyo Itoobiyaan iyo Jaynuus meelo khamri iyo wax kasaas oo la tufadaa garan gartay. Waa gartay in waxa alaabta la dhacay oo kale ilaa imise ay gaaraysaa? Goormeese bilowdeen rabshadahan? Rabshadaha waxay bilowdeen shalay adiga habeen hore bilowdeen, laakiin habeen hore macnaha waxnaha wadada iyo waxyaabadaas ay sheega macnaha shalay ka bilowdeen, macnaha waa sidii kusoo jirteen iyo macnaha tawnka macnaha inay jirtaan kaleen tawnka laga soo raacday. Danka lagu shifay markaas soo aadeen ay macnaha rabshada ka sameeyeen. Waa gartay dukaamada Soomaalida oo la boobay ilaa imise ay gaarayaan? Waa gartay marka hadda booliska waxay ka qabteen miya diraarintaasi? Booliska waxba maysan ka qaban oo shalay markii carada la boobay kadib ay imaadeen oo dukaamadii la wada dhamaystay imaadeen. Ma jirto cid wax ku noqotay rabshadahaasi, waxaana deegaanada ku dhowdhow xaafadda Iswaledham ka bilowday qax ay sameynayaan ganacsatada deegaankaasi si hantidooda ugu sii baxsadaan intay rabshadaha ku yimaan. Booliska xaafadda Iswaledham oo isku daya in uu hakiyo ayaa weli u suuragelin, waxaana ciidamada ammaanku ay qabqabteen ilaa 4 ruux oo sida la sheegay looga shakisan yahay in rabshadahaasi ay soo abaabuleen, iyadoo 9 ruuxna ay booliisku dhaawaceen. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.